وحن ربا إن أن مانتا كهد لو هجر دامة دولة دا كينيا إيكو هايسو بدا صوماليات إيو شاقة إي شاقة نيسو لول با حد وين أو كاترسان بدا صوماليات وقتكي إي شاقي نيسي دولة دي أو صوماليا والوال بدن لغم قبين دفاع حدودها دلك صوماليا هاها ها توباد بري يها سرع ماركي اي بربرتي دولة دي oo uu kala qeybsanaan ku timid dadkii soomaaliyeed ayaa wadamada dariska ah oo ay awal ku maqnaayeen dhul soomaaliyeed waxay usoo hanqaltaageen in ay sheegtaan qeybo kamid ah badda soomaaliyeed xariiqda muujineysa xadka u dhaxeeya badda kenya iyo soomaaliya markii laga bilaabo xuduudka labada dal waxa ay u janjeertay dhanka koofur koofur bari <applause> حرارك بدا او كينيا او صوكا بحي كون يسال بغل تدبات يلبدي يكون يسجل بغل يسدات يسجل كي و اي وفاخ سنين كاب اي صوما ذو ربتي مدام دولدي صومالي اي هاد دولد هوجل او دفاعي كارتي هدودا هدالكا دالكا دالك كينيا مرنا ومصو هنقل تاجي جيرين بدا صوماليات

oo kusoo gabagobobay dalka kenya in kenyaatigu arkeen tayada dadka sheeganayay madaxda soomaaliya oo ay markaas u hawoodeen in ay sheegtaan badda soomaaliya xeerka qaramada midoobay ee badaha ayaa waxa uu dalalka xeebaha leh u ogolaanayay in ay sheegtaan boqol iyo konton mayl badeed oo saa-id ka ah لبدي بقول أو ما يلبدات أو أي أول لحيان أرين كاس وحى أي كنتي إن كينيا أي دولة سوماليا كنا نعيسه إن أي لجشوا هشيس أي لا ذا هاي مورن أي وحى أو كجرا حدود كيجا دولة سوماليا نا أي نوحبا كقبين إن أي كينيا جذبته عدس أي كوكور سنة سوق الفوف كذا بدأ أو أي كجرت حريق ذي أي بدلين أو سوجري سأل بدن أو سوماليا هاي ما أحد يحل جاس آه سوماليا كتلينا يسي وح دعوين إن وها أي لجلين كينيا أينا أهين هشيس أي اه أهين إس أفجرد وح كله أو أي ما أحد إن دت خبراء اه أي وصدح أي و أو صدح ساعات أي أرينكا سيدا سنا أيكو كون cadaadis aada u fara badan ayaa waxa uu ka yimid dadweynaha soomaaliyeed oo ay uga dhiidhiyeen heshiiskaas kenya lala galay oo ay u arkeen mid xadgudub ku um, ah badda soomaaliya baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa oo wakhtigaas jiray ayaa oui, waxa u diiday oo u laalay heshiiskii soomaaliya iyo kenya ay wada galeen markii baarlamaanku diiday kabacdi ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxday waxaa loo diray qaramada midoobey oo lagu ayidayo heshiiskaas sida muuqata warqadaas waxaa qortay dowladda kenya laakiin waxaa u saxiixay soomaali markii cadaadiskii shacabka ka imaanayay uu sii batay ayaa waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo xilligaas uu warqad u diray qaramada midoobey una sheegayo إن أن هشيسكي إسفهم أو أودحي كيني إي صوماليا أن لو دغم كارين قرمادا مدومينا قرال إي صوصار تي وحي كو عديين إن هشيسكا سويا هاي مد وحكام الجيران أه كينيا أو كو دعوني سي إن هشيسكو يا هي إس أفغارات أو كو هاذا إن وحا إي صحيحان أين أن أهين هشيس عالمي أه لكن أي أهد إسفهم كليه، أه وحا إن دولد كينيا ay heshiiskii u gudbiso oo ay ka diiwaangeliso qaramada midoobay halkaasna uu ku noqday heshiis caalami ah dowladda kenya waxa ay ruqsad siisay shirkado ajnabi ah oo ay u ogolaatay in ay ka baartaan kheyraad dhulkii badeedkii soomaaliya oo ay qaladka ku sheeganaysay bishii sideedaad labada kun iyo afar iyo tobankii ayaa dowladda soomaaliya waxa ay dacwad ka dhan ah dalka kenya u gudbisay maxkamadda cadaalada adduunka oo ku taalla dalka holland dowladda soomaaliya waxa ay weydiisatay maxkamadda in ay go-aamiso xadka udhexeeya soomaaliya iyo kenya iyada oo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah maxkamaddu waxa ay labada dal u qabatay in dalkasta soo gudubsado dacwadiisii marka hore dalka soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay in ay soo gudbiyaan dacwadoodii oo dhammaystiran dalka kenya waktigii la rabay in ay kasoo jawaabaan dacwadda soomaaliya ayaa waxa ay maxkamadda u gudbiyeen diidmo hordhac ah oo ay leeyihiin maxkamaddu awood uma laha in ay qaado kiiskaan kiiskaanna ma ahayn in maxkamadda la keeno dalka kenya waxa uu ku waxa uu sheegayaa in kenya iyo soomaaliya ay weli u socoto نظام دبلوماسية ذات أو أين بربورين دولة Somalia وحا أي كوسا ليس دعوة ذات إن وذا هذا الكي دبلوماسية ذات أو أولحية كينيا يا Somalia أو بربوري سيدا سدرت يدنا أي دعوة أو كينين وحا أدمو دا دولة الصومالية إن أي حاجل دا عنيسو دودي أي محكمة دا أو كوسا بسانيات وذا هذا الكي دبلوماسية ذات بشي لبات لبادو كون إي أفر إي طبانكي ورقد أي قرتي دولة الصوماليات وح أي أشاكتي جدة حدين تقلفوف كبدة إن صوماليا أين رالك أهين إن عطسة كينيا لتحجليه جدة قرمز مذوبي مر أشري أي بشي صدحات لبدو كوني أفر توانكي وح أجو آمي أي إن أين تحجلين دون عطسة كينيا سبب تأه صوماليا أيادي وحا أرين لياب لأه إن بشي كو يطبنات لبدا كون إيشان يطبنكي قد <applause> ديجي او عدييي إن أي موقف كو دي بدلين أو أي تيحقي يان عطيكا كينيا سبب تو أه دولد سوماليات أيا ورغط سو قرتي أو أي أو سينيسو إن أرين تا عطيكا كينيا لتيحقي ليو أرين كاسو واحق الداعو لو جيسان أيو دودي سوماليات أو أهد وحا بربوري wadahadaladii diblomaasiyadda kulan dhex maray wasiirka arimaha dibadda oo kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen qoraal laleeyahay waxaa la sameynayaa guddi iskaashi oo labada dal yeesho shaqooyinka guddiga ayaa waxaa kamid ahaa in laga wada hadlo xuduudka badda golihii wasiirada oo xilligaas ayaa arinkaas diiday sameyntii guddigaasna meesha ayuu ka baxay bishii afaraad labada kun iyo lix iyo tobanka shir dhex maray ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo madaxweynaha dalka kenya ayaa waxaa la sheegay in laysku afgartay in dib loo howlgeliyo guddigaas macnaha ku jira meeshaasna waxa ay tahay haddii guddiga la howlgeliyo waxaa dowladda soomaaliyeed ogolaatay inay kenya kala hadasho xadeyntii badda taas oo si cad uga hor imaaneysa doodii soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka oo aheyd waxaa burburay wada hadalkii diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey soomaaliya iyo kenya iyadoo taas laga sii anba qaadayo ayaa bishii lixaad labada kun iyo lix iyo tobanka labada wasiir arrimo debadeed ee soomaaliya iyo kenya waxa ay saxiixeen heshiiskii lagu hirgelinayay guddiga iskaashiga oo shaqadiisu ay kamid aheyd in laga wada hadlo arrimaha badda arinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay sababta dowladda soomaaliyeed ay xagaldaacada ugu hayso doodii ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka dowladda miyaa iska warqabin oo qaar u shaqeeya dowladda kenya ayaa ku jira mase waa siyaasad dowlada dhan u ogtahay oo la rabo in lagu xagaldaaciyo dacwada hortaalla maxkamadda cadaaladda وحا أرين للي يابا إن دالك كينيا أو سي قالد أح كوشيغان يا قيب كميد صوماليات إذن كودي أي جوجان قيب كميد أح صوماليا أي نكو أن دعو إن أي عاوني يان دالك صوماليات وعلا بقى رموض وآنس خبان كارين إن دالك كينيا أو لنع كشيكتو بدا صوماليا أو ربو إن أو سي قالد أكو قاتو دانك أو شيكتو إن وعاونا يؤدتك الصوماليات

هذاديس أسرى لهايان ولن حساب تم سياسيين إن أي دنجة جابن كفكريان ضد كصوماليات وحال جربا إن أي سكوت ناسولان أو أي كفكران سدي أي أهير جل حقله ودفاع كرتا بدأ برجع يهود الصوماليات واد مهد سنتين